nin la yidhaahdo doctor Cali Cumari yaa wuxuu ka sheekeeyay inuu Saudiga ku arkay Islaam waayeela. Islaanta waayeesha waxa ku dhacay kansar dhiiga raaca. Waxaa lagu yiri intaas aad noolaanaysaa, intaana sariir baad saarnaanaysaa, isaad u noolaan lahayd u noolow. Gabar baa marka shaqaalaha waxaa looga keenay, hooyadaasi waxay lahayd dad ku hamiya iyo dad u dadaala iyo dad ay dhashay oo fiican oo xoolo haysta jiray oo baa riyaalu ah. Waxay tiri qof shaqaalaha ii adeega hala ii keeno, waliba qof muslima hala ii keeno. Gabadh baa shaqaalaha baa waxaa laga keenay Indonesia. Gabadhii shaqaalaha Indonesia markii laga keenay hooyadaasi u shaqaynaysay. Hooyada markay u shaqaynaysay yaa gabadhu way cag fududdahay, waa qof barakaysan, waa qof cibaado badan, waa qof dhag wadan, waa qof wax dhagaysta, waa qof wax qaban kara, waa qof gaariya, waa qof wanaagsan ceeb lahayn. Laakiin marunbaa intay musqusha gasho iyo musqusha ku reagtaa inay ka soo bixin. Waalidkana waa taqaanaayo dee markuu qof tabar daran oo sariir saaran yahay, heblaayo idaasa iska jeceshahayo marba inay soo agistaagtay rabtaa. Heblaayo bay dhihi oo markaasay marka musqushay ku maqnaanaysaa. Way weydiisayo waxay ku tiri hooyo ceeb kale ma lihide. Laakiin anigu kuma hayn kara musqusha aad ku daahaysaa maxay tahay. Waxay tiri inaan kuu sheega ma rabine, laakiin haddii aad dib ka dhigatay waan kuu sheegi. Musqusha aan ku daahayo waxay tiri hooyo iyadoo umula waddankeedii kasoo tagtay baana. Aniga oo umulay oo qof muslima oo xora oo sharaf leh baa dantu waxay ii baday inta fursadan yareed haysaan la ii sheegay inaan caruurtaydii usoo shaqo tagay oon odaygii kaga imid ilmahan umulay isagoona fartan bixin. Dabadeedna waxay tiri saacaddan musqusha ku maqanahay caanihii baan iska soo lisaa hooy. Intaa raalli ah oo dulqaado adaana kuu shaqaynaya. Waxay tiri ma baahi baa halkaa kaa keentay oo xadkaa ku gaadhsiisay. Waxay tiri haa, wiilasheediiba isugu yeedhay. Waxay tiri anigu ducadoon baana, taariikhdan dhimanayana waaba la ii sheegeyna dhowr bilood noolaanayo. Si ay sadaqa iigu noqoto qabrigayga, qofkan dumarka ama aragtaa qof shaqaalaho kale ii keena, iyadana iga fasaxa. Laakiin maxaad ku fasaxaysaan? Laba sano biilkeedii oo loo kordhiyey baa lagu siinayaa meeshay u dhalatay iyadoo joogta. Maantana dadka ay danaynaysa inay hadiyad u qaado oo dhan waxay rabtaa ha loo soo iibiyo, gurigeedii waxay uga baahnayd oo dhan ha loo soo iibiyo, tigidhkana ha loo soo jaro, ha la soo arrab bixiyo. Laba sano kadib caqdigaanu kula galay ilmahaaga markaad soo guriso wuu kuu shaqaynayaa markaa noo soo shaqata ku dhahabay tiri. Hooyadaasi faacil alkhayr kaasay la timid. ficil alkhayr ka marka ay samaysay, imisay gabadha muslimadihii marka qalbigeeda suruur galay oo ay faraxday oo ay weynaatay oo ay kala badbadatay markii la yidhi laba sano mushaharkaaga gurigaagii baad ku qaadan ilmahaagiina waad nuujinaysaa, waxaad u baahan tahay inaad noo sheeg. Odaygaaga maxaad u gadi lahayd telefoon noocaasa? Hebel maxaad u gadi lahayd dhar caynkaasa? Eedada maxaad u gadi lahayd dhar caynkaasa? Kulli waa loo soo gaday, lacagtaana faraqabsi ka dhigaa la yidhi. Bisha kowdeeda labadeeda maahe, bil walba lacagteeda akoonkaa ka qaadaa la yidhi. Gabadhii way tagtay, islaantii sariirta iska jiiftay muddo, way soo ladnaatay, ma fadhiisan jirina way soo fadhiisatay, tallaabaqaad bay bilowday, way ladnaatay, way roonaatay, iyadiibaaba inay adeegata bilowday. Maalintii dambe dhakhtarkii la geeyey wuxuu ku yidhi war islaantan ma ahe walaasheed bay ahayd, tii saradaanka qabtay, tan weligeed saradaan kuma dhicine, tii saradaanka qabtay noo keena bay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii. Way dadaaleenoo wuxuu ihi doctor Cali Cumari, way dadaaleen caruurteedii oo meelo badan bay dhiiggeedii u direen, meel walbana waxaa la soo diray inaana islaanta weligeed kansar ku dhicin, hadda inay qabto iska daaya. Ilaa markii dambe dhiiggeedii Jarmalka loo diray oo ay noqotay meeshii u dambeysay ee confirmka ka keentay inaan gabadhaas ama islaanta weligeed una kansar ku dhicin dhiiggeeda xitaa. Sadaqadu marka tasnac ilcajaa'ib, sadaqadu tasnac ilcajaa'ib. Nabi Muxamed wuxuu yihi ku daweeya mardaakum sadaqadiina ku daweeya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa aan maanta haynoon tijaabinay oo la arkay oo dadkii la baashareen culimada ha qoreen ay noo sheegeen wey. Waxaynu marka leenahay ramadaanku futuuxaad badan wey, ramadaanku waa bishii sadaqada wey, ramadaanku waa bishii cibaadada wey, ramadaanku waa bishii sabirka wey. Ramadaanku yuuna inaga lumin oo yaanu fursadahan haysanaa inaga fasaadin. Waxaan ku gabagabaynayaa nabi Muxamed waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba gabdhood. Gabadh baa looga sheekeeya waxaa la yidhi heblaayo waxbay sadaqaysataa rasuulka ilaahayo, waana waxa weeye maal fara badan bay leedahay, wax badanna way bixisaa, wax badanna way cibaadaysataa, wax badanna way samaysaa, laakiin tu'di jaaraha waa akhlaaq xumadii weyn. Tu'di jaaraha jiirankeeda way dhibtaa. Wuxuu yidhi waxba uma tarin waxay bixinayso, fadliga dheeraadka iyo xoolaheeday bixinayso, sadaqadeeda, soonkeeda, tukashadeeda, wax alla waxa u tartay ma jire, naartay galaysaa u sheega buuri. Saxaabadii waxay moodeen inuuna nabigu fahmin ba cidda loo sheegay. Waxaa la yidhi yaa rasuulallah, heblaayaanu ku sheeg,
gabadhaanu ka waramaynaa waa heblaayo waa tii aad taqiinna khayrka badnayd wey hal ceebay leedahay oo deriskay dhibtaa bas wuxuu yidhi u sheega ehlu naar weeyaan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam tu kale looga sheekeeyey waxaa la yidhi xoolo badanba ma haysato waxay sadaqaysa ma haysato waxay dadka siisa ma haysato waxay wax tarta ma haysato waxba wax ma bixiso cibaadadana inta faradka abay samaysaan laakiin dadka oo dhani way ka nabadgalaan wuxuu yidhi akhlaaq wanaageeday jannada ku gashay u bishaareeya nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa darajatu saa'imi alqaa'im inaad ku gaadho akhlaaq macaankaaga waxaa laga yaabaa adoo aad u cibaado badan laakiin akhlaaq xumada iyo mucaamala xumada kaasoo baxaysa in ay in badan camalkaaga hoosu dhigto kayrkaa kaa reebto yaanay afkaagu yuuna kayrkaa kaa reebin dhibkaagu yaanu ku dhexalsiini naar ilaahay ka cabso addoommada si wanaagsan ula dhaqan waxaad aragtaa cibaadaadka marka laynooga waramayo cibaadaadka shacaa'iriga ah waxaa laynagaga xidhay mar walba cibaadaad camali ah mar walba cibaada camaliya lagu xidhay cibaada shacaa'iriya oo waxaa la yidhi ina salaata tanha can ilfaxshaai waalmunkar fuxshigu waa mucaamala waa dadka inaadan qurun la soo hor istaagin wey salaadiina waa shicaar oo waa wax la arki kara weeyo waa cibaada muuqato oo shacaa'iriya wey cibaadadii shacaa'iriga ahayd tii mucaamalaadka ahayd baa lagu xidhay salaadaadii la aqbali mahayo oo lama aqbalin haddayna fuxshigiiyo xaaraanta kaa reebin soonkaagii la aqbali mahayo oo ilaahay agti waxba ka goyn mahayo hadduuna kaa reebin man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaaba haddaadan maxaan ku dhahdaayay hadallada xun iyo qurunka iyo fisqiga iyo waxyaabaha xuneed daawanaysa iyo waxyaabaha xuneed odhanaysa iyo haddaanu kaa reebin soonkaagu soonkaagii ilaahay agti ajir kaga heli maysid haddii maxaan ku dhaha wanaagga aad samaynayso uu riyaa iyo istus iyo tacaamul xumo kaasoo galana khayrkaad samaynaysa waxba faa'iidaa ka heli maysid waxaynu leenahay addaalu cala alkhayri sidii inoo caadada ahayd kafaacilihi duruusun wa cibar iyo axkaamu siyaam baynu ka warrami doonaa ilaaha idamkiis addaalu cala alkhayri kafaacilihi buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam amar ma aha laakiin waa dalab waxaan rajaynaynaa qof walba oo muslimo shariidkaas soo gaadhay inuu nashriyo si ay nafcigu u caamu noqdo oo dadka muslimiinta oo dhan uga faa'idaystaan wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah